komishanka doorashooyinka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi u soo gudbiyay waqtiga caymaada ah ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka qabsoomayaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Cabdirashiid Riyaraac ayaa ku dhawaaqay waqtiga caymaada ah ee dalka Soomaaliland ay ka qabsoomayaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Mudane madaxweynaha komishanka doorashooyinka qaranka markuu arkay qorshaha wadajirka ah ee ay isla qaateen komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku ee u dhignayd in muddo 9 bilood ah lagu qabto doorashada oo ka bilaabmaysa bisha 9-aad kuna ekayd bisha sanaad 2021-ka. Markuu arkay qodobka 6-aad firqadiisa 1-aad, 2-aad, 3-aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta xeer 91-2020 oo komishanka doorashooyinka qaranka ku waajibinaya inay caymaan maalinta iyo bisha iyo sanadka ay doorashadu qabsoomayso, waxaanu halkan kugu soo gudbinaynaa warqadii caymaada oo aan ku caynay 30-ka bisha 5-aad 2021-ka sida uu sharcigu dhigayana ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro dekreto 15-cashar gudahood. Komishanka doorashaduna uu sidaa diyaar ugu yahay inuu doorashadii ku qabto iyadoo sharciga iyo dastuurka la waafajinayo. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadceliyey dadaalada iyo sida ay u qorsheeyeen in sanadkan ay ku guda jirno dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay uga qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ilaahay baan u mahadaqaynaa inoogu soo dhameeyey programkii ama hawshii ahayd diiwaangelinta codbixiyaasha nabad iyo si ammaan ah, iyo dadkii oo muujiyey inay diyaar u yihiin doorasho iyo xamaasad doorasho jacaylah bariga galbeedba. Qaran ahaan waxaa laydinku mahadaqayaa hawsha qaranka u qabateen iyo Ilaahay guusha inuugu dhameeyey oo hawsheeda iyo xilkasnimadeeda iyo dhibteedana idinku qaadateen dhibteedii guulla ah kusoo hoyseen. Dowladba qaranku yeelanaysaan, ducadana waa idina garab joogaynaa. Maanta waa nimid arrinta sharciyad ah oo doorashada ku saabsan hawlaheeda oo kala dewa arrin xeer ka qoray ah oo muddeysan oo maalinba tallaabo la qaado xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo dowladdaba. Waxaan filayaa maanta Soomaaliland xafiis kasta iyo gola kastaaba inuu diyaar yahay si doorashada ay si wanaagsan ugu ceeb ka qayb galayo. Marka waa soo dhaweynaynaa wixii tala iyo arrinaha la socotaan. Waxaana inoo ballana intay doorashada Ilaahay idimkiisa ay nabad inoogu dhammaanayso inaynu dhammaan hareeraha ka joogno. Waa idin garab joogaynaa, hawsha waa idinla wadaynaa, dhibaatooyinka idin haysta iyo howlaha iyo culayska ay leedahay iyo bresharka waa idin tixgelaynaa. Wixii aanu idinla qaban karo waa garab taagan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Qasriga Madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland.